bismillahi iraxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wacanoo wanaagsan daawadeel idilkinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa shan iyo labaatanka bisha novembar sanadka abkunaaaadaawadeel laba barnaamijkeena qodobada aynu dirada ku saari doonno haddii allah awooda leh uu rali ka noqdo waxaa kamid a dagaala ba-an oo ka socda khirzon iyo dones halka ruushkana uu howlgeliyey difaaciisii hawada ee crimea wararkii ugu dambeeyay dagaalada soconaya xoga iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin heynaa mar kale daawadel soo dhawaada daawada fadland haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka subscribe inoo saar furagan baleerkasi adu noqoto daawadheena ugu horeya mahadsanid barnaamijkeena ayeynu gudagaleynaa maamulka ukrain ayaa maanta oo jimco ah waxa uu ku eedeeyay ciidamada ruushka inay bilaabeen mawjado cusub oo gantaale ah oo lagu bartilmaameedsanayo gobolada khirzon zabrashai iyo micolife ee koonfurta iyo denebro oo ku taal bartamaha

dhankoodana taliska ciidanka ukrain ayaa sheegay in ciidamadoodu ay si ba-an u duqeeyeen fariisimaha ruushka ee webiga denibro waxaana intaasi taliska uu ku daray in ruushka uu duqeymo ka badan toddobiiyo toban jeer ka geystay gobolka khirzon saacadihii lasoo dhaafay gudoomiyaha ukrein ee khirzon yeruslaf ayaa sheegay in magaalada oo ay dhowaan <muchos> dib u qabsadeen ciidamada ukrein lagu duqeeyay madaafiic iyo gantaalo ayna ku dhinteen toddoba qof ku dhawaad labaatan kalena ay ku dhaawacmeen geysta kale alexander oo ah la taliyaha guddoomiyaha gobolka khirzon ee taabacsan ruushka ayaa ku dhawaaqay fiidnimadii khamiista in ciidamada ammaanka ee ukrein ay ku dileen ugu yaraan boqol qof magaalada khirzon waxaana reerahooda ka maqan ilaa iyo labo boqol oo qof oo kale ciidamada ukraine ayaa sheegay in ruushka uu duqeymo ka geystay saldhigyada biyaha iyo ketka biyaha ee micolive taasoo keentay in biyaha ay ka go-aan inta badan gobolka waxauu intaasi ku daray in ciidamada ruushka ay maanta la beegsadeen in ka badan toddobaatan madfac magaalada nicobol ee gobolka denebro ciidamada ruushka ayaa sidoo kale subaxnimadii jimcaha weerar gantaala ku qaaday duleedka magaalada zobrisha sida uu sheegay alexander struh oo ah taliyaha ciidamada maamulka gobolka ee magaaladaasi magaalada sobrashai ayaa ah halka ay ku taallo warshada quwadda nuclier-k ee ugu weyn yurub waxaana dhawaan ruushka iyo ukraine ay midba midka kale ku eedeeyeen in uu duqeynayo xaruntaasi taasoo keentay cabsida laga qabo in ay ka dhalato musiibo nucliyer ah sida tii ka dhacday qaraxii doctor ee jarnapol kun sagaal boqol lix iyo siddeetankii dhanka kale maamulka donesk ee taabacsan ruushka ee kusugan bariga ukrain ayaa sheegay in qof rayd ahi lagu dilay mid kalena lagu dhaawacay taasoo ka dhalatay duqeymo ay ukrain ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka waxay sheegtay in duqeynta lala beegsaday xaafada lagu magacaabo forshilof ee bartamaha donesk iyo saddex xaafadood oo waqooyi iyo galbeed ka xiga magaalada marka laga soo tago magaalooyinka makefka korolofka iyo sidoo kale yazinofatya waxay intaasi ku dareen in ciidamada ukrain ay afar iy labaatankii saacee lasoo dhaafay ku duqeeya in ka badan laba boqol iyo labaatan madfac dhinaca kale taliska ciidamada ukrein ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen sideed iskuday oo ruushka ku doonayay in ay kusoo qaadaan gobolka donesk islamarkaana gobolka ay diriska yihiin ee lohansig ay ku dileen ilaa iyo konton askari oo ruusha konton kalena ay ku dhaawaceen weerar lala beegsaday baqaar rasaasa ciidamada ukrein ayaa intaasi ku daray in cisbitaalada si donesk ay heleen awaamiir ah in laga saaro dokumentyada shaqaalaha wignar ee dhintay iyo sidoo kale in aan la baari karin jirkooda dhankiisa gudoomiyaha donesk ee ukrein ayaa xaqiijiyey dilka laba qof oo rayid ah iyo dhaawaca saddex kale duqeymaha ruushka ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi dhaqdhaqaaqyada ruushka eeremia wakaalada wararka ee reuters oo soo xiganaysa taas ayaa sheegtay in ciidamada ruushka ay howlgeliyeen habab difaaca hawada magaalada armayaniski goobaha ciidamada ruushka qaar kamid a xarumaha korontada iyo buundooyinka ayaa bilihi lasoo dhaafay waxaa ka dhacya duqeymo iyo sidoo kale weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kif si cad uma sheegan mas-uuliyadda howlgalladan balse waa ay soo dhaweysay dhanka kalena kanaal laga leeyahay ukrein ayaa daabacay muuqaalo kolonyo milatari oo ruush leeyahay oo ka gudbaya bundada crimia goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay sida laga soo xigtay kanaalka in gawaari badan oo milatariga ruushka ay maalmihii ugu dambeeyay ka gudbeen marinka crich street xili dhaqdhaqaaqa badeecadaha rayidka ahi ay weli mamnuuc ka tahay bundadaasi sanadkii lab kun afar toaki ruushka waxa uu ku dhawaaqay inay la wareegeen crimia kadib markii uu qabtay afti aanay aqoonsaneyn ukrein iyo inta badan dalalka caalamka dhibaatooyinka dagaalka dhowr gobol oo ukreina oo ka tirsan ayaa la ildaran korontola-aan iyo sidoo kale biyola-aan oo ay ku jiraan qeybo badan oo kamid a caasimada kiefe sababta oo ah duqeymaha ruushka ee lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee ukrein taasoo ah istaraatiijiyad ay xulafada reer galbeedka ku tilmaameen dembiyo dagaal xilli jiilaalka soo wajahan yahay wargeeska wall street journal oo soo xiganaya ilowareedyo ayaa sheegay in maamulka maraykanka uula kulmayo caqabado dhanka sharciga ah oo ku aadan dadaalada uu ku doonayo in uu kula wareego hantida ruushka ee laxre hantida ruushka ee la xareeyo oo la siiyo ukreen jariirada wall street journal ayaa kasoo xigatay ilowareedyo sheegaya in maamulka maraykanka uu wajahayo caqabado dhanka sharciga ah oo isku dayaya inuu la wareego hantida ruushka ee la xareeyay si uu usiiyo ukrein wargeeska waxau intaasi ku daray in dacwad oogayaasha maraykanka ay dhowaan soo saareen amar maxkamadeed si ay usoo bandhigaan hantida ruushka ee ku xareysan maraykanka si loogu diyaar garoobo in lala wareego hantida maguurtada ah iyo xisaabaadka lacagta caddaanka ah wadamada reer galbeedka ayaa raadinaya qaab sharci ah si ay ula wareegaan hantida ruushka si loogu isticmaalo dagaalka iyo dibuudhiska ukrein mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda maraykanka ayaa horay uga digay tallaabo aan horay loo arag oo laga yaabo in ay niyad jabiso bangiyada dhexe ee kale ee ajnabiga ah inay hantidooda kusii hayaan maraykanka geesta kalena ku-xigeenka afhayeenka duma state ayaa dhaleeceeyey ilaa hadda iskudayga reer galbeedka ee lagu doonayo in lagula wareego hantida ruushka ka hor inta aan lagu darin in waxa da wa dhacaya ay yihiin waddo khatara marka loo eego dhinaca sharciga waxayna leedahay cawaaqib aan la saadaalin karin xogayaha arrimaha dibadda ee britain james ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada la taaban karo oo uu ku tilmaamay in lagu difaacayo ukraine wuxauu intaasi ku daray mar uu la kulmay dhigiisa ukrain demitri coleve ee kief in taageeradani aysan ahayn mid afka ah balse xaqiiq jirtaa oo dhulka taal ay tahay aragtidaada daawaday fadland qaybta hoose ee kommintiga inoogu reeb mahadsanid ruushka ma ku guuleysan doonaa